بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وناغسان كسو دوادا برامجكين دبكاد القيبتن وحين كو يغي دونا مغالده لاسعانود ee xarunta gobolka Sool iyo dirirti halkaasii ka jirtay iyadoo lagu jiro diyaar garowga ama diyaar garowga labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaa jira dhaliilo ay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dhinaca SSC ay u jeedinayaan hoggaanka dhaqanka iyo gudigii 3 iyo 30 xubnood ka koobna iyagoo majaraha u hayay xaaladda magaalada Laascaanood. Bal dhaliilahaasi ay saraakiisha qaar jeedinayaan ayay noogi doonaa iyo marxaladu meesha ay marayso. Waxay la joogaa saaxiibka jaamacan galab jaan suudho masha Allah. Maxaa u dambeeyay Laascaanood? Waxaa la leeyahay iyadoo diyaar garow lagu jiro oo la soo buurur ma horta mar soo buurursanaya mise hubu Allah istaahe maxaa taagan say wax yahay. بسم الله الرحمن الرحيم وسلام يا غودان بوبد الصوماليات ملك استا جوي وخا لي السلام الله عليكم ان marka la fiirinayo de xaaladda gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka de wixii la isku arursan karay waa la isku arursaday waxa hadda maartay labada qolo isku arursanayaan ha ama u kala maqan oo badan ma jiraan hadana saas ay tahay waa waxyaalo badan oo kala la arurinaya aqliga wala aqli badinaya wakaasa aqliga iyo taladi yaayadana la aruurinaya wax kastaba hal la aruuriye iyada waxaan la isu aruursanayo waxa aradu ay taagantahay mar walba dagaal la filan karo waxa jira dhaleelo ay jeedinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC oo markaasii ay u jeedinayaan garaadada iyo maareynta iyo hoggaaminaya waxay leeyihiin hadaa san ku sii socotaan mar walba waxaan samayn karaa samaynayna balka warardas arintaasi waa arin jirta markii yaani la feeriyo xilliga iyo marxaladana keenta saraakiil badan yaani ama inta badan marka laga yimaado saraakiisha hoggaanka oo haysa ciidamada saraakiishu way kala yihiin waa saraakiil dhexe iyo saraakiil sare iyo saraakiil hoose saddexda qaybood bay ugu maartay to iyo u kala baxayaan saraakiisha oo loo kala tirinaya saraakiisha hoose ee ciidanka garwadeenka u ah heer beeleeyeen yani maartay xogaha ay helayaan iyo go'aamada maartay loo soo gudbinayo heer beeleedahay saraakiisha dhexe ee ciidankuna iyaguna waxay leeyihiin heer maartay to ay xogaheeda iyo go'aamadeeda ay maartay helayaan saraakiisha sare ee ciidanka oo akuwa isku xiraya ciidamada meesha jooga iyaguna waxay leeyihiin heerka yani maartay deed go'aan qaadashada marka waxa ay qayb og tahay qayb ma oga waxa qayb kale ay og tahay qaybta kale ma oga saraakiishan iyo ciidankan jiida hore ku jira ee roobku ku daayo ee milicdu ay ku dhacayso ee maalin walba xabadu ku socoto ee gabal dhacay ee waabare madaafiicda maxaan ku ilaahay to ku qureecanaya ku qadeynaya kuna cashaynaya iyaguna inta madaafiic kale ridaya ama dagaal infantry ay isku wajahayaan infantry kale waxa weeyaan waa rag culaysku ku dhacay weey ragga marka xakama lagu hayaa waa la xajinayaa sababtoo ah iyagu xogta ay helayaan waxbada ku soo dhacaysa iyo maxaan ku ilaahay to ninkan ay iska soo horjeedaan iyo waardiga iska adkee saraakiisha dhexe iyaguna xogaha ay helayaan waa kuwo wax badan ay maaragtay kaga duwan yihiin kuwa jiida hore ku jira ee ay xogta u soo gudbinayaan marka saraakiishaas ku jirta furinta ee dabku ku shidan yahay ayaa waxay doonayaan oo maaragtay to ay aad u daneynayaan hawshan inay dhinac u dhacdo taasa marka waxay keenaysaa in yaani maaragtay to ay markii sidii ay rabeen ay waayaan inay hadlaan oo ay maxaan ku ilaahay to dhahan say wax u jiraan ee deni waliba uu aqligiisa markaa uu hadlo nin wax dhaliila iyo nin wax canaanta iyo nin wax eedeeyaba okay saraakiishu marka waxay ku doodayaan muddo 3 bilood ah ayaan maleeshiya tabar daran oo maxaan ku ilaahdaa ayto een qoryihiiba aan qaadi karin oo meesha gaajo ugu baxti iyo subax walba madaafiic maartay in ugu soo tuurayaan oo ay nareeyeen waa joogna waa kuwa musabixi sidaa daraadeed looma baahna in meeshan aan ku dhowrano maleeshiyadan maryuhu ka dhacayaane aan ku yaacnay hana la fasaxo iyo waxay moodaysan meesha ma yaalle ciidamada qaranka jooga haa waxaad moodaysan meesha ma yaalle u kaadiya meesha waxa weeye wax badan baa la keenay dad badan baa meesha la keenay maleeshiyadkan
خسارها لبضع دينع يقول لك هو إن ما شاء الله مارت لجو جول يستو يالله بهي هي مسكح علمي يا قوم بحرك استعماله يان يا خبرته ملتيري على هاين تكون وسراكيل هو سو يجا حبض عنك كسر ليه أمه غضا يا أمه غضا يجا وأخيراً إن كلام مارت عرف قادان أما أو بحه أما وكاكو بحه وواحد حيا ماله مركا هل كان سالس كيف فيا؟ تاسو حاجة عندما كي هذا يمكن لوسو شيء. تركم من السراكيشن. السراكيشن إذا ماذا إس سي هذا شيء ذي هي. إلى حد ساعة داس ضيال إعلامي وإذن. أنا واحد عمان شغوك ملين. إيو جرادد إيو ضياشن بقن كي أصدق يصدم كي. سكوا معنا مياه. ويسكوا حلين يهين. لكن ده مركا. جاي تلاو سك سكان تاني. ما تلاو سما سكانة. ماشان عيدن بتشوجا. كو. عيدن كتشوجا. تلس بوليه. عيدن كيادنا عيدن ملتري الدولة ذي ما أها وعيدن قبيل وعيدن بلد يوي عيدن بلد يذا هيك كل يمدين يعني ويل ككي من قندلة يمحنكو إلى هذايته نعلولة يسكشبان ودريم كرتها مسافة وسوس عليه ويل ككي من محنكو إلى هذايته قرعد يأيل سجنا ودريم كرتها ككي من هالك يمحنكو إلى هذايته قال كعي يوحي كشيء سنا ودريم كرتها كان لو يمد يكاسي مركزني على قفيريو. إسكو ظروف ما كاسي قروم بكويمد. وارون حالات أدق بكوتشيرات أو دجال. لكن كان ما تدي سوى بنان كتالا. قري سوى مدافع للدعية. عرورتي سوى محنكو لهذا يتجاتشون يس أو دبت أول أه. أو ملع ذا إيه محنكو لهذا تدحنت بنان كويا للروب ملع ذا كوهريا. استجينا هل كان الروب كوهريا. كان يحورها مركز. لباد دق دق أميت كود. إنه وجهه. إنه ماشان كعيريا. موريانت ان موسى كان او دادكي او كان سو ايانو كنتو لكن ان اسغنا هلكن ملعدو كو هش عروتينا تاسا اموقتا وها كان مقن مركا يعني ان عليسكا كره اي ميش لا دونايو ان لو وجهو تاسا مركا وهي كينيسا سراكيل بدن لي يريحدان هادي ان سيره اوو دخسا بدن قار با سراكيش وهي كو يمان مانتا مالكا حالي تهلي مالين مدن مانتا ان كو جيرو لما يتوان كبش السماء. هذا لقاعدين تلعبوا. أنا أقولي نقول شعاتي. عدنا بوي دينين أنا مره. أنا ما أنت صدق يتوان ويجي. ما أنت صدق يتوان. صدق يتوان كدي ما أنت اللي. هذا قولي وها. يعني أنا أقولي إنه. يوا يا. أنا عيدن كم حاول أمشي شوقي. قايب كم إذا. قايب كم إذا بيلا كم إذا. هاي. صح كده. هاي. ما قال المرة سببتوا جرادة ده تما والله حكمان وحل يا كركرين بلي ده وكركرين أيام قارنا سعد وحلو يعني مش وإن لقوا كلب جامع جامع عيدا كساء واحد اللي عيدا بلاد كي حبيت تونسين إيش واحد تونسين واحد تونسين هنا وان كاهن تبع بشهن دبر ديرة إيه مش وحوى دجالكم معها أكلية دجالكم نوعية بنية والله بيتبان نوعه لو يتبان كان نوع دجالكم وككوبين يحي دجالك بقية بركان كان سكسو بودنا لا يا أوحن سمع عن كلام يعني يا أقول لي تا ما كان كله أوحن يعني أوتش الأحسن وهذا كله قد ما نيجي أقول دجال هذا كله ما ركتاي تو إن رجعها يا خيانة يا استمرت يو من شحابينته يو محنكو لهذايته يا كإنكارا دجالنا عسل وشرة ولا السياسي يا صديق أو أسكري كوتشري شيء دهورة أن هاي سنين يا هاي استا جود يا صديق يا صدق كأ يا جرادة بس عالم كله حريريا أو يا توس ولا صهاد ليس سو هذا كده دلك يدرس كتوس ولا صهاد ليه ergoyin ka kala duwan ee labada dhinac u kala dab qaadaya iyaga toos ula soo hadlaya wixii dhacay idinka ka mas'uulaha la leeyahay Soomaali gara dadkiina xakameeya dadkiina ku filada hawl baan wadnaa askarigan markii loo sheego ma ku qancayo askari kale u muuqda muhiimadda markaa waxay tahay in ciidanku meesha in muddo ay joogay saddex bilood joogay ay aaminsan yihiin kuwan barqe inay ku leefi lahaayeen oo aan maartay gabal isugu dhaceen oo maxaan ku leeyahay alaabtana loo kala tartamay haya meesha yaal taasadii muusa meesha keenay yaa loo tartamay haya oo walaa rabta walaa kale inuu uga hormarto haddii daasadahan rag ba haysto oo igu soo orod ma aha way waxaan leeyahay marka in haddii degdeg siinya door tahay kaad siiyada ma ku faaleeyri warhaade kaad siiyuhu waa kan madaficda iyo in maalin walba guri hor la duqay keenay soo max kaad siiyaha meesha looga baahan yahay waa hadda fiiri hadda taasi oo fiiri dagaalka foolka foolka ee bogiyo barkeenka meesha qabilada dad laga joogaa
qoliyaha galbeed ay ideedeen isa saara ma socon kartaan kuwana una goojacad isku saara ragan waxa si toosayeen tuunku waa aman kara oo tuuno jira laakiin tuun maxaa ka roona maxaa ka been hal iyada way jirtaa waa xaqiiq cadaadis caalami ah wuu jiraa iyo cadaadis heer gobol ah labaduba way jiraan laakiin laba loo joojinayo ma aha taasoo kan loo joojinayo laba joojimaya hawlaha kala ka badan inaad sii orodo oo haddana soo orodo maxaa macna ay keenaysaa marka qolada masiirta soo arday yarar ya demay waxa la diidayaa taasa ma qolada qolada meel u socota ma horta qolada laas aan oo joogta meel laba ma socdaan 22 oo xaq alla waagoodu ka bariyay gobolkooduna ka dhacay iyo 14 saacadood oo xiriir maalin walba dagaalamayeen maalinkii gurmadkii uu dagaalku fariista sideedaba markii dhab la doonayo sideedaba gurmadka uga daray gurmadku markuu imaaday iyo horta uu fariisatay laakiin markana aqli baa soo kordhay cudud baa soo kordhay ciidan baa soo kordhay maskax baa soo kordhay awooddaas waxa la raa marka inta la biiriyo iyada oo ragi ku haboonaa ee galwadeenka oo aha ay hoggaanka u hayaan in meeshan la galo hadaan la garan la wada 22kii hore 22kii hore Soomaaliland baa lagu qoosinayay wana lagu qoosiyay hadii dagaalkii laga kala fariistay in la wada hadlo inta la isu yimaado mis korkii arinta lagu dhameeyo wax wada hadal ah laga galahay arinta laas aanood waa xaraamba waa xaraan magdacow ma inaan isdil aan ka wada hadalayaa in waxaan isdil ahayn oo kala meeshii yalle maba jireenba sidii la isu dili lahaa laakiin yalla inda batsanaya mooyaan waxaan isdil ahayn meeshii ma yallo sidaadaba muuse ka wanaagsan wada hadal Soomaa maya kama wanaagsan muuse hadal ma rabo muuse qofkii la hadlay isaga ka xun qofkii muuse la hadla isaga ka xun muuse maxaa laga hadlay muuse hal hal waxa uu fahmaa halkii waxa uu fahmayay in baa lagu hadlayaa wax kale lagu hadlayaa ya habada habada dhishiikaha uu fahmayaa habad kale uu fahmayo haba yar wax kale uu fahmayo erayna ma galo af Soomaaliland ma yaqaan wax kale ma garanayo wada hadlay lana dirray maxaa ba dagaalku in la fadhiyo xitaa dagaal ah in la isag fadhiyo in la isag fadhiyo la isag horto la iskuuro waa qayb dagaal ka mid ah maxaa dhacay kooristu caadi ma aha waxaa jira nin la yiraahdo Colonel Tour oo shalay arkay isagana ku hanjabayay ama ku dhawaaqay madfac dambe ku soo dhacay madfac oo soo dhacay walaas aan ku soo dhaco gacan dhar yahay ma uuri hal madfac aduu soo dhaco oo ku labaad ku soo dhaco ani labada gacmo laga jaro balka hore ninka odayga waa sargaal khibradeeda iyo aqoonteeda leh madafiicadeeda iyo hubkeedina ugu keensaday waxeedina ugu keensaday oka marka hal madfac la dilay soo turkiisa soo turkiisa ugu geynaya mid walba yaani waxyaabaha maaragtay dadaalada lagu jiray hawlaha socda waxa qayb ka ahaa in dhan walba laga diyaar garoobo laakiin maxaan ku ilaahday jamaahiirtu 22kiisa maalmood ee ay dagaalamayeen guul weyn oo taariikhi ah keenay tii tu ka weyn oo harti uu cudud iyo aqli iyo cilmi iyo aqoonba isugu geeyay yaa meeshan laga rabaa inay ka soo baxdo oo meel Ilaahay xaalkeedu og yahay la isku wareysto anigu hadda magacaabi ma haye waka meel Ilaahay xaalkeedu og yahay magacyada la bixiyay jamaahiir iyo harti iyo waxyaabaha la sheegay markuu dagaal dhaco magacyo badan baa ku baxa rag magacyo ceebeed baa raaca ragna magacyo waxaa raaca taariikheed oo guul ku dhisan magacyadana waa magacyo taariikheed waa magacyo guul ku dhisan waa magacyo maxaan ku idhaahdaa ayto dad badan ay maaragtay wabada qaras ma ahe iyo qalasinta in loo daayo dagaalka iyaga wixii taa kula la seenay la siiyo laakiin waxan kale soo horday talaahayda meesha laga saaro soo kama qorax badna ma kama qorax badna sawir walaalku wax ku garab dhimanayay
walaalkii ku garabdhiwanayo walaalkaa la dubanayo maya walaalkii haduu hoosaasinayo isay u darantahay hay haduu hoosaasinayo isay u darantahay laakiin in wala harti ku wada dhinta meesha magac bay u tahay sumcad bay u tahay sharaf bay u tahay qiimo u tahay Soomaali garan laakiin durbaanta way isaga filanyahay Soomaaliland waqti bay qaadanaysa dhibka badanaya hal mar raa ku in la buubiyo كوالا بوي ليش ليش بجيرت يا نبلاً قاعد نبلاً كده يا جوا حجاري أنا لوك حيو أي جوا حجاري كوا يا ما صدق كونه حجاري بجيرت والله جوا حجاري بجيرت بس سديدي توك مية والله صيا يا يا سديدي والله صحدي حسك مير البوكة دعية وأنا أقول لك أنا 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 أقول iyo marxaladaha kala duwan ee lagu jiro dib ayaan ka soo gudbin doonaa diirba qadaro intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.